السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيات تملقها يشرفت عليه أنا داون إيسا إيميل كستي واتشوكتان كسو لوادا برامج كارخ ونضيبه من عسرة نور له دورشادة سماري لان نبدأ كونية تضبية طبانك إيام الأحتوية يبرك عصيو ديار جروقي كوريي برنامج كينن وحايق لقاي قادنا إياه وأمورها سي إلى قرفين إياه محمد الشيخ إبراهيم ومحمد الشيخ إبراهيم عدي oo markaasii kamid ah mas'uuliyiinta hay'adda ambaqaad oo ka shaqeysa baarista siyaasadaha guud iyo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ahaa markaasii wasiir hore kala soo noqday wasaaradaha kalluumeysiga iyo qorsheynta wasiir ku-xigeen sanadihii hore isla markaana iminka kamid ah mas'uuliyiinta la dagaalanka qabyaaladda ururka u ururaya ku soo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada socono waxaa Soomaaliland ka dhacay dhowr doorasho oo kala dambeeyey oo dimuqraadi ah. Laba goor waxaa doorasho galay golaha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hal marra waxaa dhacday doorashada golaha wakiilada qaranka Soomaaliland. Laba goorna waxaa loo dareeray doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Haatana waxaa la isu diyaarinayaa doorashadii saddexaad ee madax tooyada oo dhici doontaa xilli maalin haatan ay nagagto. Doorashadii ugu dambeysay ee doorashooyinka kala duwanay waxay ahayd doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliland oo ay ka soo baxeen qolayaasha hadeerto fadhiya gobollada iyo degmooyinka ee deegaanka iyo saddexda xisbi ee haatan u tartamaya doorashada madaxweynaha amaba madaxtooyada ee qaranka Soomaaliland. Sidee haddaba doorashadaasi hore ee golaha deegaanada aad u aragtaa oo ka mid ah u diyaar garowgii ololahan haatan aynu ka soo raadinay ee doorashada Ibraahim? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa doorashada u dambeysay ee dowladaha hoose, golayaasha dowladaha hoose waxay dheerayd kuwii hore soo dhici jiray. Waxaa lagu sharciyeynayay saddexda xisbi ee noqonaysay saddexda xisbi qaran ee waddanku leeyahay. Kama madhnayn isbahaysi ama reereed ama jiho, kama madhnayn isbahaysi xoogag siyaasadeed ama aragti diimeed ha lahaadaan ama aragti dhaqaalaha ku salaysnaadaan. Waxaan u malaynayaa doorashadaas waxaa laga faa'iiday oo ka soo baxay golayaal degaan oo dadweynaha Soomaaliland intooda badan aaminsan yihiin inay ahaayeen golayaal tayo xun. Tayo xumidan ay kaalin weyn ka qaadatay waxaa loo gacangeliyey reeruhu inay soo xushaan xildhibaanka. Aragti xisbi iyo xisbinimo laguma soo xunin golayaasha deegaanka ee maanta fadhiya degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markii dambena waxaaba muuqatay in laysugu biyo shubtay inta faraha badan leh xubnihii kasoo baxay golayaashaas qaybo fara badan oo ka mid ah isugu biyashubteen ururka xisbiga talada haya oo aan ka warqabno qaab kiisas badan oo la isku haystay oo xataa qaaruna u ogolayn sharcigu muddadooda marka ay intaa ka harsantahay mooyaane inay ka wareegaan ururkan ka wareegaan ururkan u wareegaan. Marka waxaan qabaa marka la eego madaxtooyinka doorashooyinka madaxtooyada soo dhici jiray kuwii golaha wakiilada ee marka dhacay iyo doorashadii dowladda hoose tan ka horreysay iyo tii madaxtooyada wax dhan marka la eego doorashadii ugu tayo liidatay ugana soo wax soo saarka xumayd ayay ahayd baan aniga igu qiimeysan tahay doorashadii dowladda hoose u dambeysay. Waa tahay adiga oo taa Axmed Cabdikariin Axmed Mooge tabasuc oo wixii uu Maxamed Sheikh Ibraahim ka tegay ku dari doona, maxay tahay sababta loo cadeyn karaa inay noqoto doorashadii ugu tayada liidatay? Horta marka ugu horeysa shacbiga ku nool magaalooyinku waxay ka filayeen doorashada golayaasha deegaanka inay uga wanaagsanaato markay doortaan xildhibaanada golaha deegaanka inay uga wanaagsanaato habkii hore ee madaxweynuhu uu soo magacaabayey maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Shacbigu waxay filayeen inay magaalooyinku u dhismaan, in ay u qurux badnaadaan, in shaqo wanaagsan la qabto. Laakiin nasiib darradu waxay noqotay kadaroo dibi dhal, waxay noqotay in maayirkii madaxweynuhu soo magacaabi jiray uu lama jirto oo dib loogu yeeryeero oo la yidhaahdo wallaahi maayirkii madaxweynuhu soo magacaabi jiray baaba sidan dhaanta. Waxaa kasoo dhex baxay 15 maayar oo mar la wado matala Hargeysa oo kale 15 maayar oo ay 15 xildhibaan baa la doortay
هذا واحد السياودي إن يسكنه دورتان مايركي مايركو حجينكي تسمع إن هذا حوي مركزي مايركو ماشي أوفريو إن أودي عسكر الناتو هالكي واحد قبل لها يجوا يسكون مشغولان وواحد كرو أيضا ده كسر بحده وحياة بفر فالحن وآه حسبين كوك الله والرسيا سيد بترتن قلي والرسيا سيد وحي هذا أيو حير كوك قلي هاي حد بعنا ده كسر بحي إن كلا دورتان صدق حسبي ور نقضي حسبية قرن إنك على قلان لكن دي حل دبعنا دي كصوب حي حسبية داس عيب بيها دين إنو أرقنو وانا إنو أرقني إنو حسبي جين تكب حوين حسبي كله وريغو صابوه عسكنا يعني وقرر منو لكن الدون كده وحاس كمدعان وعيب وانا عيب سوما لانو كليا تنقد على حل دبعن لقود دورتين مغا حسبي وانتو حسبي جيه كقورو حسبي كله وقوريا إيو دون مدحيليت كيسي لدورتين آني دمان وحل لا يابوي وايو عدك وماشو كفر دي حوي عد داد تاجيري حسبي أيو ماشي كفر يا مركادة عدة أقلان شو سيسين وعط تدكي أنتو ضيعه كوبا لنفره أو حسبي كلا إسكجله وارك تك كلا حسبي كلا لي آمنه وأون تنسي الشخصية ده يدبن أيانو مالينيا وحن وحن سلاي وون أضو أن كسو ورنيا ما ينام مهدين قلياشن ديجان كا سمال لأنه وون هدي ربطيني ونحسناته وين يدي بقول نقطة حركة لون دامي عملوا دورني قلياش ديجان وتهي وحال عرب كله فتهي محمد شغل عن عدو إن أي حين أما أي حين دورش ده قد ميسيتي وتهي ضحوي سووه محين وقرا محان اللي جيب في لي كري لها قلت يعني أنا كرسارنا مركان لي هاي دورش دي هو حصوصار كحميد ده هاي وحال الربي نظام حزبي البدن إنه سمعنا إنه جاميو إنه كبح ذو قبيلك doorashadii u dambeysay deegaanku waxay sii xoojisay awoodi qabiilka kala sooci qabiilku dadku ay qabiilka ku kala soconaayeen xilbanaanada soo baxay ma aheyn xilbanaan ay soo xusheen urur siyaasadeed oo ku saleeyo aragti iyo karti iyo xisbinimo doorashadii u dambeysay ee saddexda xisbi ee maanta u tartamaya madaxweynada sharciyada siisay ma ayna lahayn muqaal doorasho xisbi waxay ahayd reer tartamaya maanta talaga cabanayo ee ururkan iyo kooxdan dadkan hadda uu madaxdi uu yahay Cabdikariin ee wololeeya in qabyaaladiidkii doorashada Soomaaliland ee hadda socota kampeenkeedina qabyaaladu saameynta ku lahayd ee la arkayay ee aadna looga cawday dadkuna ay digniinaha qurbada ka bixiyeen wuxuu dhan waxa gogol xaar u ahaa awooda la siiyay qabiilka xilliga hore waxaa socday intii ka horeysay doorashadii dowladaha hoose Soomaaliland si gradually ama si isa soo taraysa iyo ugu soo baxaysay ee hanaankii qabiile hore ee lagu soo dhisay asaaska looga dhigay dowladnimada Soomaaliland oo markii hore la mahadiyay laakiin la doonayo in loo gudbo nidaam xisaabeed doorashadaasi intay xisbinimadii iyo wixii la soo dhisay oo dhan meesha ka saartay iyo waxay dib awood ugu celisay qabiilka xisbinimadii xukuumeyni kordhinin dadkay soo saartay tiyadoodina waa la arkay kala sooci iyo kala irdhowgi iyo kala firdhadkii dadka iyo muqaalkii qabiilada dib u soo noolaysay intaa way waxan ka wadaa waatahay inkasta oo doorashooyin dimuqraadi ah ay Soomaaliland ka qabsoomeen mararka kala duwan oo carab ku soo dhufanay hadana waxa dhacda in markasta inta badan doorashada Soomaaliland uu ku yimaado mutadhaaf maxaa abdikari loo aanayn karaa mutadhaafka xilligii loo cayimay doorashooyinka dhowr arrimood baynu ayaynu u sibir saari karnaa in doorashooyinku ay dib u dhacaan mid waxay tahay shaqo ahayd in la qabto la qaban waayay oo cid xul saaray ay qaban waydi doorashadu marka la yiraahdo madaxweynad wax waqti ba jira institutions kala duwan baana u xil saaran in doorashadaas xilligeedu qabsoonto hay'adahaas u xil saaran qaar kamida qarkood waxay jecelisanayeen inay si fadhiyaan oo ay midada Kurdistan oo xanuunka Afrikaanka ku dhacay kursi jacayl kale xil jacayl kale ayaa sabab u ah oo bilmetelo kale hadii xukuumadda marka fadhila ay isugu geyso xoogeeda oo dhan in doorashadaas xilligada qabsoonto dhaqaalihii loo baahnaa u diyaar garayso madaxweynuhu wareegto mar walba ku xasuusiyo komishanka doorashooyinka qaranka doorashadu inaanay muddo dhaafi karin hadii aan duruufaha ku qoran dastuurku aanay wadanka haysan ama aanay ku iman allaba kuma keenay Soomaaliland waxaan arkayna mar walba doorashada wax dib loo dhigay iyadoo sababo dastuuri aanay jirin golayaasha u xil saaraa in iyaguna dastuurka hadii la jabiyo inay hor istaagaan iyaga laftigooda ay u codayeen waa iyaguna fursad bay u arkayeen marka xukuumadda meesha joogta ay muddo kororsato in iyagana muddo kororsa kale
loo baahanayo oo ay otomaatig noqonayso in golihii guurtida wax lagu daro golihii baarlamaankana wax lagu daro golihii xukuumadduna markaa sanadkii labada sano ay u baahantay lagu kordhiyo marka kow shaqadii ahayd in la qabto oo la qaban waayey laba xanuunkan afrikaanka dadka afrikaanka ku dhacee qofku uu rabay inuu meesha iska sii fadhiyo waxaana ceeba qof la doortay oo umadu dooratay oo laga filayay inuu shaqo qabto oo uu ku qabto muddo afar sano ah gudahood inuu qaban waayo markuu qaban waayo inuu dhaawan iska sii fadhiyayaa oo muddada xilkan iska kororsanaya labada arrimood baan anigu isleeyay way ugu waaweyn tahay waa tahay marka la eego dhinaca sumcada iyo deganaanshaha siyaasadeed ee qaran yeesho xilliyada la cayimay ee doorashooyinka oo kale waxyaabaha lagu xisaabo sida dowladdaasi ay u fuliso ama ay usoo dhaasho sidabaad u aragtaa dowlaca doorashada xasid ku kordhinaysa labadaas qodobood aad kelin labada cabdikariin labada qodobo ama labada sababood uu carabka ku dhuftay waa laba jira waana laba ku haboon siduu u sheegay weeye waxaan ku beerin lahaa un way haboon tahay in la ilaaliyo ballamaha awoodaha iyo muddaxireedka in la ixtiraamo wuxuu sharcigu ugu qoraya way haboon tahay dhinaca kale dowladda somalilan iyo hanaanka dowladnimo ee ka jira waxaa lagu dhisay qaab isxilqaana waxaa jira wax la yidhaha demerley dad la xeer maaha duruufahaaga waa inaad tixgeliso beesha caalamku ma bixiso dawo sixri ah ama xal sixri ah ama cidda kula dhaqmaysa ma bixiso dawo sixri ah iyo xal sixri ah oo mashaakilka waddanka gudihiisa ka jira xal u noqda ku danaysi gaara sandareersi waxaasoo dhan haddayna meesha ku jirin ee ay yimaadaan duruufo dhaba oo ama dib u dhigi kara ama arrinka jiidi kara waxaan qabaa inayna wax ceebaala lahayn laakiin waa inay ahaadaan kuwa la hubo oon danaysi gaara ku lug lahayn waxaan maxamed ku dar lahaa matalan somalilan mar kasta oo doorashadu xilligeeda dib uga dhacdo maxay ku weydaaba muhiima inaynu fahmno madaxdeennuna ay fahmto shacbiga somalilanna fahmo somalilan waa dal yar oon aqoonsi ka haysan bulshada caalamka adduunyada doonaya inuu qanciyo ku qanciyo inay meeshana tahay meel ku habboon oo meel lagu aamini karo aqoonsi oo u qalanta aqoonsi waxay somalilan leedahay saaxiibo saaxiibadaas somalilan waxay ku iibiyaan doorashooyinka ka qabsoomaya ee sida nabadda u dhacaya mar kasta oo doorashadeenu dib u dhacdo saaxiibadaas way niyad jabaan bulshada caalamka ee sida dadba noola shaqaysa deeqda ina caawisaana niyad jab weyn baa ku yimaada matalan dib u dhigii ugu dambeeyey waxaynu ku weynay deeqdii doorashada ay ku bixinayeen bulshada caalamku xukuumaddeennu sanad bay kordhisatay markii bulshada caalamku ay tiri xilligeeda hala qabtana waxay yidhaahdeen ma qaban karno xilliga kane annagaa kharashkayga isu qabno way fiicantahay somalilan isku filaato doorashadeeda qabsato laakiin doorasho xilligeeda qabsoonta dhaqaalaha ku baxay ina somalilan yeesho laakiin maalin kasta oo aynu doorashada dib u riixno waa sumcadda somalilan oo la dhaawacayo waa aqoonsiga somalilan oo la durkinayo waa tahay haatan waxaa saaxadda yaalla saddex isbiqaran oo somalilan nidaamkeeda siyaasiga sarkooya ama lagu sarkooya saddex murashax baa kasoo baxay saddexdaa xisbi oo u tartamaya jagada kursiga ugu sarreeya somalilan ee madaxtooyada oo bishan saddex iyo tobankeeda oo hal maalin la nagaa kajoga waa filaya in loo dareero marka la eego habraaca iyo hanaanka dimuqraatiga ah sidee loo soo xulay saddexdaa murashax axsaabta dhexdooda waad mahadsan tahay waxaan filayaa horta saddex xisbi way kala weyn yihiin waxaa ugu da-yar xisbiga la yidhaahdo wadani waxaa u da-weyn xisbiga oo ucid ucid waxaa jirta mushkilad la xidhiidha jiritaankiisii hore iyo waxaan umalaynaya kacaakuf dhexdiisa uu soo maray baa jirtay wuu kasoo kabtay wuu kusoo guuleystay inuu kasoo mid noqdo mar labaad doorashadii dowladaha hoose u dambeysay xisbiga kale waa xisbiga talada haya oo tajribada ama waayo aragnimada xisbinimo ee somalilan marka la eego wuxuu noqon karaya xisbigii labaad xagga miisaanka xisbigii ka horreeyey ee isaguna curdindharay udub la odhan jiray mooyaane waxaan qabaa saddexda xisbi tartanka ugu ba-an ugu macquulsan ee lagu tilmaami karo inuu tartan ka dhacay horta waa xisbiga kulmiye musharaxa madaxweyne iyo iyadoo darajada ka yar hooseyso musharax madaxweyne ku-xigeen markay noqoto xisbiga ucid
challenge أما إيش بيردك أذاك أو دح مري دتكي مركي هرا لهذا الحي إن لوس راح يو إن أما لوس هاد جاي إن لوس راحه حزب جاي إن مدحوينا هي مدحوينا كحينك أي عقبسة تي ويسوتشي تنتي قرصور قان قرصور بكسو بحين عدا كشرحني ما أنت حزب جاي إن وعد حرشدو دو وحلو رانك راح يهان نقرن إذا حرشوا كنت مد قان قرصور tartan ugu yimid waa la isku qabtay laakiin waxa la oran kara waa go'aan garsoor bay ku soo baxay koo xisbiga in wadani xisb dhismayo aha oo bilow ah saddex xisbi lagu daayay gudoomiye ku xigeenkii oo baxay mooyaane ama qaab loo jangooyay ahaato ama qaab loo jihiyay ahaato tartanka ugu yar ba ka dhacay saasi ugu muuqataa wadani abdi xiri wari waxay ku jiraa udiyaar garowgii ka horreeyey doorashada axsaabta dhexdooda ka dhacday ama xulasho haad noqoto ama qaabka loo durbaha loo dhigay saddexda xisbi mashaaxiintooda saad aragta waxaan u arkaa horta soomaalia hadday rabto inay faanto ay tidhahdo waxaan na waddan dimuqraadiya doorashada weyn doorashooyin baa ka horreeya doorashada ka dhex dhacaysa xisbiga dhexdiisu waa doorasho xisbigu kusoo saarayo musharaxii ay geyn lahaayeen doorashada guud ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa somaliland sidaa maxamed u sheegay xisbiga uu cud khilaafaad baa yimi sharcigu marka hore wuxuu dhigayay in laba taam qofku gudoomiye xisbiga ka noqdo musharax ka noqdo xeerkii baa dib loogu noqday waxbaa laga bedelay waa tii musharax mar kale la keenay musharaxii iyo gudoomiyaha xisbiga musharaxii imika waa kuwa isqabsaday maxkamad bay isla galeen maxkamad baa kala xukuntay waxay kala xukuntay in cadaalada inaan ahayn inagu waxba halkan doodeeda kuma saabsano geli mayno laakiin waxaynu arkayno faysal oo keligii mashirweynihii oo keligii gacanta loo taagay oon cidila tartamay haddaynu nimaadno xisbiga wadani sidaas si lamid ah isagana xogaa baa doorashadii xisbiga dhexdiisa intaan ili gates kuba soo imaan waxaynu arkaynay musharaxii musharaxiinta ku-xigeenka oo shirweynaha horti uu loolan kursigaa ay ku rabaan uu dhacay markii dambena waa kii axmed muumin seed tirsaday xoogaaga cadaalad darada ah ee ka wareegay xisbiga kulmiyo ku biiray musharaxii markaa meesha la keenay keligii buu ahaa isagana cidilamay tartamin cabdiraxmaan cidilamay tartamin xisbiga kulmiyo haddaynu u nimaadno intaan laba gaadhin shirweynaha waxaa dhacay isjijiidad fara badan waxaa dhacay dad hanle oo doonayay inay gudoomiyaal ku noqdaan xisbiga dabeeta arrintaasina dibadda ayay kusoo dhammaatay shirweynihii markii la fadhiistay dhil geetiskii la hor yimi muuse keligii buu yimi keligiin baana gacanta loo taagay saliicna keli madaxweyne ku-xigeenka ayaa layleh laba qof ay ku tartameen waxaan uga socdaa waxa weeye sidii xagla toosiye iyo saliica ay ugu tartameen musharax ku-xigeenka ee dhili gateska intay ula hadleen ay dhili gatesku cabdiraxmaan saliic u doorteen ayaa la rabaa xisbi kastaba in uu fursad u siiyo dadka kaadiriinta ah ama xisbiga leh ma haddii uu hangalo in shirweynaha ay la yimaadaan hanka haddii buuxiyaan shuruudaha dabeetna dhili gateska ama ergada fadhida shirweynuhu markay la hadlaan musharaxiintaas ay codkooda ku kala saaraan oo musharaxa ay doortaan markaa noqdo musharax haysta tigirka inuu ku tartamo xisbiga wadani ama ucud ama kulmiye waxaan leeyahay waxbaa qaldan wixii qaldanaa maanta waan soo dhaafnay doorashadii baynu joognaa waxaynu rajaynaya in doorashada si wanaagsan noogu dhammaato laakiin saddexda xisbiba waxay haystaan fursad markay doorashada ina dhacdo maalinta lagu dhawaaqo natiijada ay xisbi ahaan dib isugu noqdaan dib isu habeeyaan siday xisbiyadeenu u jiraan waa in dib loogu noqdaa shuruucdooda waa in dib loogu noqdaa siday isu doortaan waa in dib loogu noqdaa siday dhexdooda looga tartama waa in dib loogu noqdaa waa in laga dhigaa shuruuc wanaagsan oo dimuqraadiya oo ogolaanaya in loolan iyo tartan uu ka dhex sida adduunkaba ka dhacda xisbiga dhexdiisa dhili gateska oo ka imanaya xubnaha xisbiguna uu fuuda ay noqdaan kuwa kama dambaysta go-aan ka gaadhaya ee helaya waxay kala doortaan sidii shuuciyadda in musharax keliyata soo hor istaago oo musharaxa keliyata gacanta loo taago waxaas dimuqraadiyad maaha mana odhan karayno xisbiyada dhexdooda dadkii hanka lahaa way ka dhammaadeenoo qof qudhaatunba hadle wixii hore u dhacay ee qalad ahaa iska dhaco waxbaynu ka baranaynaa laakiin waxaynu filaynaa doorashooyinka soo socda ururo siyaasadeed haddii la samaysanayo ama xisbiyadan jira hadday rabaan inay kaalintan ay maanta joogaanna haystaan waa inay ku dadaalaan in dhexdooda doorasho ka dhacdo mid xalaala oo doorasho xora oo xalaala siday u rabaan iyaguba in doorasho xora oo xalaali ay dhacdo markay u tartamayaan madaxweynenimada inta halkaasaan ku kabayaa in yaroo kooban
مان رجوا مدعي أفكي بالي اللي اسمه أفتشين كراه أنتي قرحة بدنيد هدا عبد الكريم تري أوردن وحيكو صور رئيسا حركة ديوان جرينت أحزابته ورخصة سياسية يحزابته يكوميشن كي رجوليت جرين لها أما مارين لها مامور لها أين أورك أيو مركو يسوب دلو حزبي والله بداس بوا إن وين دور وين وين لقول نقضى شرعي لنا حركي وأدوها جاتيو وإن الأوت سيو كوميشن كديوان جرينتا يو يو رد سياسي وكم مهم سن وحالهم إذا أود وفرح بدن لأن دتك أي مسكح له دكتور شيء دارين عن كوميشن كدور شلا كوميشن دور شلا شو قوين حليه سمو قطع كم وحلو به هي إن وبد إن أحزابته قبل سمات كودة بتشد كودة شرير كودة شرعية دودة حزب جاني وين يسوب بدلو هي أد جود ودت كلية هي أو شرع الغم عمره أنقف يكوح يسي مرك قاركود قبيل من أن أقول هذين الطيب أمي صنو رريه مدد قوة يلعبتن كرشاء اللي ممكن تميجي وديار جروب درشة من تحت ويده صدق هي تطبعه وتميجي طلقة مجالك استطولك استي دقيقة استبقي جلي مرك قاركود بحنا ماذا بدنا نكمل محاي نورك راح حساب السياسة دوم كل دورين سدبي وأرليين نتيجة ذيك صباحي سيقول كاريسا آه كوري محمد شغلين رتقو قعشوي مركة غاركود حنف لها وأي سلم ريين مصرحين تمدحوينه وحال أوران كرا وحوها ورلا وحترا دي بعسبوني سيي وريق سياسات يرغ رغاقي سي نورال هور لقريي وحال أوران كرا waxa dib loo eegay waxa Soomaaliland soo martay waxay ku sugan tahay iyo waxay igsanayso inaha soo dhan faa'iido kale hayd waxay dib ugu soo jeedisay beeshii caalamka waxaan akhriyay Washington Post shalay tole waxa ku horeeyay wargeys xilliyeed la yiraahdo African Argument oo macna fara badan leh waxay ku soo wada gunaanadeen way ku adkaan doonta caalamka doorashada Soomaaliland ilaahay hayno ugu dhameeyo nabad hadayna nabad ku dhamaato way ku adgaan toonta caalamku in uu sidii hore indhaha uga jeediyo erigay samaysho waxa ay international community gu waxay ku qasmaan doonta to take note inay wax ka tiraahdo arrinkan marka jiritaan Soomaaliland iyo waxaan marka loo eego ha marka wax tar weyn bay lahayd gacashooyinka iyo xagtimahaas iyo waxa soo dhana waxay noqon karaan marka qaar kood waxyeelana way ka dhalan kartaa من اللي دلعيه ووحي كتير اللي قصوا صاري ولا جبوا كتير اللي وش بدلك هذا؟ أبدك. استسمعش عرفتني. محمد وأنا والله نرتو والله وهكذون والله يا شهرة ينوس عرقني. ده دول لبض دور شهرة ينوقف صامي. والله هني أدبو جد وأنا لبض على الله خير. وحنا مدمر ومركدم بيسين والله يا شنو؟ أي لا كان قاضي والله يا ش عالمك. ولوس وكلني حلا ضعصب. وحسبيدا يدوني عندك كني هو قاعدان. ويتشران وحنا صلي أنت جودهن وحالق وروح بدن أو سوى نكسن أو دعي إني أرد الدلاعة أما استورتوريار أما بورد حسب اللي يحافظوا دول قادم ودول لجوي آم بدنين وناك وح ونكسن قبسوه بقى كبرنا وح نغير قلتمين إن حسب يدنا ويد ذلك رنتي يجو دقاله وداي نوج نيسد واحد دين هاي يصير دقاله كويلان حدنا إن شو تجاي جليين نوعك أول لها اسمه وح أول له aad u casri ah oo ka duun ko kala hadeen ma talan soo qaadano xisbiga kulmiye wuxuu sameeyay in markii ugu horeeyay in albaabada uu garaaco guriyaha oo fariintiisa gaarsiyo guri to guri uu gaarsiyo waynu aragnay waxaynu qaso qaadan karnaa xisbiga wadani oo runtii isna wacay boqolaal kun oo codbixiye oo gudoomiyahoodii gudoomiyashoodii ay la hadlayaan dadkii oo ay ka codsanayaan inay cod ka siiyaan waxaynu aragnay Faisal oo guureynaya oo soconaya oo dadka meel walba ku gaaraya oo fariintiisa markaas gudbinaya waxaan isleeyahay in waxaan aragnay rallies waaweyn ayaynu aragnay oo dadkii taageerayaasha xisbiga ay isugu soo baxeen waxaanu aragnay in baabuur fara badan waxaad moodaa waliba in ololahan lagu xasan doono ololan doono ololihii sawirada iyo baabuurta inuu ahaa oo markaad eegto baabuurta la isticmaalay ololahan aad buuga badan waxaad moodaysaa
إن بابورتن يا عيسى وح مين أنا كشرين إن الله ياشي هرفنتي مين أنا كشرين مركل إيش كسوة الحورية والله في عن أو قروح بدن بينور دعي وأنا أون والله لي مكود ما ذي وحيكون أنت وح بدن حسب يدو صدي أفغانستان عشرة ده يا كبرتين والله أي دوانو كشدان مركز سي مركز حسب كون هذا رمان دينو بقولار سنو دم سيجرو أي وقف في أفغانستان وحكي قل دمي وحي أصح مي هبكي وجون أكسنا استعمالين هبكي استعمالين الشقين وهاي مركز أريما بدن با يا عندي هكنا إنه كسو كوب كري لكن والله في عن وعجب قليا دونك أو قا إن أنت ده صحافة ترتقار ذها دونك لقاه الله أي فهمت حسب يد السمين وده هاي ودور شدي سدحات من حتويدا السمالي لأن هذا على مدوم إنها لوحة سنان كبرني هاي أوران كرا دور شدي ويكبد ونا دونتا دور شدي كورني ودي دور شدي كورني من حوله ودكتور محمد الله دور شهورا إنه دعي ودونك وين صوت شلعي ولكن هناك افضل من اجل ان يكون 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 هناك وحل إيجي يصير وقول على الدالد وحل إيجي يصير إن تيجي ضايق بلان كوا الله جهلي وحل إيجي مركز دورشاس بعد السيس سومالي وحجب بتشو يقفك صباحا وسومالي لان ودسو يا لإيجي الديو ده ندي شروطي نجربتها إن نبوحنه شروطي ويناقر كذا بوحنه لكن اسمه جده أورنتي وبهان شقب بدن إن لقبته سوي سقفك على دورته وحنسليه هرلعيبة أنت جورنال وين عاد مخشو نيويورك تايمز غارديان انديان تايمز لوقات كاستا تشاينيز هداي كوتاي ودان كاستا جورنال وين ايا كهدليا اولولها دورشاد جمهوريه سومالان قلب كلا استعماليو هو مركي اوغو هوريسي اي سومالان لوو تجابيو افريكا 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 ومركي ايد بوديدا لا صور ومركي اوغو هوريسي لوو تجابيو وحان اسليهي سومالي لان واحد درايسا 10 واحد درايسا فرين waxay u direysaa adduunka waxay u direysaa afrika waxay leedahay wadan yar oo aydana qoonsanayn oo hadana qabta doorashooyin dimuqraadiya oo si nabad xilka ula kala wareega ayaanu nahay marka frintas win ayaanu ka filaynaa adduunku waxaan hubaa inuu xageen soo eeg doono hadeenu aqoosin toos ku weynana aqoosin dadban oo wax la noo qamaneen ku heli maxamed sheekh ibraahim abdi su'aasha maxay doorashadani kaga duwan kartaa labadii doorasho ee madaxtooyo ee ka horreeyay dulucda gudaha Soomaaliland hadayn eegno waxa markii ugu horeysay tiradu ku badnayd ay ka qayb qaadanayso doorashada ay ka dhacayso gobolka Soomaaliya Sanaag way kaga duwan tahay waxa ku soo beegmaysa xilli la soo gunaanaday wada hadal dheer oo laba sanadood u soo socday khaatumo ee Soomaaliland qodobadii lagu heshiiyeen ay wada saxeexeen si taariikhiga ugu wada saxeexeen magaalada Caydhabo بروفيسور علي خليل يم الحوين السيلانيو وحي كسو بيغ ميسا حل الدولة ديسك الصوماليا ووح بدن كاق حلين يسومالنا اي اسا صوت رايسو مرحل ايبا اقنصيك بيش عالم ايو وح كروف رب بضبا وحا قدب كو قمي مساني ميشي يالا وحاوي يعني هور استاقي دورا نينك الله دورت يم الحوين السومالنا ميقان كي الدولة نمو اي وضالة هايين صوماليا يسومالنا ka dhalatay Soomaali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida xuquuq iyo waajibaad iyo meeqaan iyo waxa la yiraahdo maaragtay wax ku heelid buu lahaa waxa soo dhani way cadalayeen beesha caalamka 2013 markay aqoonsatay dawladdi Xasan Sheekh Maxamuud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan uma bilaabin mudnaan kama dhiganin sida aan arkayay in uu isticmaalo meeqaanka uu helay ay la wadaagtay Soomaaliland waagii hore inuu ku muqooniyo uu isticmaalo muqoonin siyaasadeed Soomaaliland waa arrin soo socda adeegsiga meeqaankii Jamhuuriyadda Soomaalida ay wada lahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland markay isku ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qoladii xukunka boobtay 1996kii ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waa caqabad u taala cidda soo socota taa gudaha
dadka gobolada bariga iyo taa kale tilmaamay waxay kala kaga duwan tahay waxaad moodaa xarig isku dhiib horle inay tahay da'ba meesha ka baxaysa generation siyaasiyiin oo Soomaaliya oo ugu dambeeyay madaxweyne Siilanyo ayaa meesha ka baxaya raw cusub baa muuqda meesha ka muuqda waxaan malaynayaa marka laga tago madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti wuxuu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo Soomaaliga ugu siniyarsan ama ugu mudan ama ugu da'da weyn ee wixii lahaynta badan ee nool buu ahaa marka xarig isku dhiibna wuu ka dhalan doonaa dac cusub iyo generation cusub iyo fac cusub uu la wareego arrimaha Soomaalida waa tahay natiijada doorashada ka soo bixi doonta waa gari laba nin kama wada qusaysa waxaa dacaysa in cidi guuleysato cidina guuleysato maxaa laga qudarayn karaa dhinaca qanaacadda marka la eego musharaxiinta lagu guuleysto waa halkay waxaa la odhan doonaa waa halkay arrinku jarto u qulmaysa ama arrinku muhiimadiisu halkaas uu noqon doonaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay la yimaadaan musharaxiinta laga guuleysta bisayl siyaasadeed iyo turaale ay waddankan iyo dadkan iyo sooyaalkoodii iyo xaaladda adag ee ku sugan yihiin iyo dhabarcadeygoodii iyo waxay igsanayaan waxa soo dhan iyagu xeerinaya lahaanshana muujinaya inay aqbalaan natiijada soo socota waxaan filayaa maantadan intaynan soo gelin istuudiyoga waxaan akhriyayay shir ay wada qabteen saddexda musharaxa iyo guddiga doorashada guddoomiyihii afhayeenkii baan ka arkayay gacmahay haysteen saddexdu waxay ballan qaadeen inay inay u hoggaansamayaan natiijada dadkana way la hadliyeen fariin bay dirayeen waxaan anigu oran lahaa uun wixii maanta aad ka tiraahdeen hadalkii aad maanta ka tiraahdeen markaad joogteen in la shiraysan guddiga doorashada ilaah baan idinku dhaarshay kaga dhabeeya maasha allah cabdikii isla su-aashaas ku saabsan qanaacadda cidda laga guuleysto iyo waxa laga fadhiy horta saddexdan musharaxa Soomaaliland u tartamaya Maxamed Baashow wuxuu lagama fili karo saddexdan oday marka da'dooda eegto waa Xaaj Cabdiraabiyaashii Barri ee Soomaaliland da'day joogan looga fili maayo inay sameeyaan wax Soomaaliland baabiinaya taariikhdooda horena looga fili maayo inay wax Soomaaliland xumeynaya sameeyaan waayo Faisal Cali Waraabe muddo 20 sano ku dhow ayuu ahaa ninka inay ku fogaatay Soomaalinimadu idaacada aynu ka dhageysanay meeluu ka hadlay inuu ka aragnay nabadiibuu kasoo shaqeeyey Soomaalilandu intaa geliyo intaa ku adimayay u malayn maayo wuxuu u quuri doonaa hadal baabiin kara haddii la guulaysto haddaynu u nimaadno Muuse Bihi Cabdi waa nin dalkan isagoo dhalinyaraa u dib u duur galay u soo dagaalamay maanta nabad ku haya sharaftiisa iyo taariikhdiisa dambaba waxa uu wanaagsan lagana mana fili karo wax xun wixii natiijo laha kasoo baxay inuu isna aqbalo Cabdiraxmaan wuxuu noqday guddoomiye baarlamaanka waa qofka saddexaad ee qaranka sharaf halkaasuu ka gaaray 12 sano fadhiyey xisbi qaran oo weyn buu sameeyey musharax buu noqday oo la hadalkay suu galay Soomaaliland taariikhdiisu taariikhdiisu waa Soomaaliland Soomaaliland oo baabadan waa taariikhdiisi iyo CV-giisi oo baabay isna laajligeed ka fili maayo wax Soomaaliland xumayn kara inuu ku dhawaa marka la isku soo duuduubo saddexdoodaba waxaynu ka filaynaa inay ka guuleysteena anuunka ku celiya waa inuu ixtiraamaa labada uu ka guuleysto labada laga guuleysteena waa inay ku hambalyeeyaan ka guuleystay si niyad samiyana waa inuu aqbalaan in natiijada laga helay waxa uunaan isleeyahay marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada shacabiga Soomaaliland waxay la jiraan oo wanaag u qori doonaan oo ay taariikhdiisa ka sheekayn doonaan ninka mid wanaagsan tan kaga tahay waa tahay sida aynu la socono labada socono labadii doorashay horey madaxweynaha wadanka guuleystay doorashadii 2003-dii Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo isteetan qod ayuu ku aqbalay doorashada dadkii isaga taageersanaa in badan oo kamidihii umay cuntamin waxaanay Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ku duduucin
in la diido natiijada intii aanu aqbalin oo markaa laga horyimaado. Waxaa laga dhaxlay oo taariikhda u gashay kursigii ku daatay anigu fadhiisan maayo. Wuukan iyo taageerayaashiisi. Sidaasi la mid ah daahir riyaali kaxay. 2011 markii laga helay doorashada isaguna. saaxiibadii iyo raggii gacantiisa midig ahaa in ay u yimaadeen bay ku yaadeen dowlad afrikaana ay ahayd taladii baynu haysanaa ha aqbalin ee diid oo aan diidafayn waxa uu ku yidhi isna erey u galay taariikhda oo dhaxalka ah wuxuu wixii aan gacanteeda ku gashay gacanteeda ku problem haya labada qoraba saasay ku aqbalin labada maanta saddexda musharaxee maanta haddii laga guulaysto iyagu aqbalaan natiijada kasoo baxda doorashadaas ma qancin karaa oo sida nimankaa hore u qanciyeen taageerayaashoodii ee u dejiyeen ee u fadhiisiyeen kasidaa ma yeelan doonta haddii su-aashu ay tahay inay yihiin hogaamiyaal xisbi macnaheedu waxa weeye qof kasta oo xisbigiisa taageeraa wuxuu ka mid yahay dadka isaga daba socda ee isaga ku qanacsan ee isaga u qushuucsan hogaamiyenimaduna waa in dadka aada marka hore kicisay aada awood u leedahay inaad marka dambena dejin karto saddexdoodu wixii ay aqbalaan ayuunbaa sharciga komishinka doorashooyinku markay natiijada soo saaraan ay ku dhawaaqaan ka guulaystay iyo labada laga guulaystay haddii labada laga guulaystay ay hambalyeeyaan qofka shacbiga ee u hogaansami waayay natiijada ay aqbaleen saddexdii qof ee tartamayay waa qof dembi ka galay sharciga jamhuuriyadda soomaalilan waxaana heegan u ammaan ka sugaya ciidamada jamhuuriyadda soomaalilan hadduu yahay military hadduu yahay bilays waxaan isleeyahay iyaga waxaa laga rabaa ayo keliya inay ku qancaan doorashada natiijadeeda marka lagu dhawaaqay inay aqbalaan si niyadsamiya ku aqbalaan baaqna ay u diraan taageerayaashoodii inay la aqbalaan haddiibase ay timaado isaga oo ninkii musharaxa ee laga helay aqbalay natiijadii in taageerayaashiisa ay hadal ka keenaan waxaynu u nahay qaran waxaynu u leenahay ciidamo waxaynu leenahay ammaan shacbiga jamhuuriyadda soomaalilanna waxaan isleeyahay maalinta lagu dhawaaqay natiijada doorashada waxay berber istaagi doonaan oo ay gaad dhinaca la qaban doonaan komishinka doorashooyinku natiijada ay ku dhawaaqeen bay odhan doonaan soomaaliland baa ka weyn qofka musharaxa ah soomaaliland baanu ilaashanna nabaddaanu ku faradeegna wax anigu ismalihi soomaaliland markaad eegto waxay soo martay iyo wuxuu siiraanya aqbalay daahir yaalana dabadii aqbalay taariikhdaa wanaagsan ee qormaysa inay odayaashaasi intay iyagu xumeeyaan inay taariikhdaa ka duwan soomaaliland ku sunti doonaan ka fili maayo waxaan filayaa oo looga fadhiyaa saddexdoodaba hadallo iyagana taariikhda u gala sidii daahir yaali siilaya hadalada taarikhda ugu gashay halka wanaagsan waa tahay wanaag jacaylkiina ka weyn waa tahay horta markay noqoto maaraynta haddii dhib noocaasi yimaado oo dhinaca taageerayaasha waa maaraynteedu waa siduu cabdikariin u sheegay ciidan baynu leenahay sharci baynu leenahay dowladnimada shaqaynaysa markaa dowladnimaday tahay inay shaqayso gorgortan in laga galo maaha saddexda musharaxa ee tartamaya awowgay faysal cali waraabe ugama fadhiyo taageerayaashiisa in war noocaasi ka yimaado labada musharaxee kale farti ku gudan tahay waxaan u malaynayaa waxaa soo bixi doona mid walba qaabkii uu dadka kusoo kiciyey iyo siduu dadka isku soo raaciyey haddii dadkii uu soo kiciyey ay farihiisa ka baxaan waxay waxyeelo ku noqon doontaa taariikhdiisa dambe waxaana hadda loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan ayna usii teel dhigtaan waa tahay waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa milicsiga ololihii doorashada somaliland 2017 ee 2-3 toddobaad ee u dambeeyey waddanka ka ilma roganayay iyo u diyaargarowgii ka horreeyey waxaa barnaamijka kala qayb qaatay cabdikariin axmed mogi liibaan oo wasiir ku-xigeen hore ka ahaa wasaaradaha kalluumaysiga iyo qorshaynta qaranka haatana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka la dagaalanka qabyaaladda u ololeeya iyo maxamed sheekh ibraahim cadde oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda siyaasiga ah ee ambaqaad la yidhahdo oo ka shaqaysa baarista siyaasadda guud ee gobolka geeska afrika aad baad nabadgelyo maxamed aad baad mahadsantahay istaartifin aad baad mahadsantahay